kulanti haboon saaxiibayaalidii kimba meel kasto aad nagala socotaan halkani waa Grad TV qodobada aad xilligan daawan doontaan waxa kamida dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ku horistaagtay Itoobiya qorshe ay ka soo shaqeynaysay in muddo kaaso aha inay ku biirto ururka ganacsiga ee dalalka bulshada bariga Afrika madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyay in laga taqaluso hal arrin oo sabab u ah guuldarrooyinka soo gaaray ciidamada xoogga dalka iyadoo hadda kadib shuruud lagu xiri doono askari walba oo ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida ee wadanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la wadaagay siyaasiyiinta kale ee mucaaridka hal arrin oo ay u sheegtay filas Soomaaliya in aanay marnaba ka tanaasuli doonin laakiin laga wada hadli karo waxyaabaha kale ee ay isku hayaan dawladda iyo siyaasiyiinta mucaaridka hay'adda lacagta adduunka iyo World Bank oo Soomaaliya u soo bandhigay heshiisyo waaweyn oo maalgashiya kadib markii dhawaan Soomaaliya ay ku guuleysatay in laga cafiyo lacagihii deymaha ahaa ee lagu lahaa wadanka muddada dheer qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dalihi raalli ka noqday diyaar garooba saaxiibayaal isku soo laabashada boon mar kale halkani waa Grad TV xasuusna haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan ogeysiis muhiim ah ma doonaysaa barashada quraanka kariimka oo gaar ah dumarka iyo caruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta quraanka kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka haddaba daawadayaal isqoristu way socotaa waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda ama wac whatsappka iyo emailka aynu ku horeynay dawladda Itoobiya ayaa joojisay qorshe ay in muddo ah ka soo shaqeynaysay kaasoo ahaa inay ku biirto ururka ganacsiga ee dalalka bulshada bariga Afrika kaasoo magaciisa loo soo gaabiyo EIC dawladda Itoobiya ayaa tan iyo bartamaha sanadkii 2023 waxay ka shaqeynaysay sidii ay ugu biiri lahayd dalalka bulshada bariga Afrika oo dhawaan ay ka mid noqotay dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana arrintani Addis Ababa kala shaqeynayay dawladda Kenya Itoobiya ayaa markii hore ka shaqeynaysay in wadamada ku jira ururkaasi ay ku qanciso in la aqbalo Itoobiya kadibna waxay doonaysay inay si rasmi ah u gudbiso codsigeeda la xiriira kooperitaanka dalalka bulshada bariga Afrika inta ay qorshahaasi ka shaqeynaysay Itoobiya dawladda federaalka ee Soomaaliya oo mar hore gudbisatay codsigeeda ayaa ku guuleysatay in la aqbalo isla markaana ay noqoto xubin ka mid ah dalalka bulshada bariga Afrika kadib dadaal la xoogan oo bixiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaynuunka uu yaalo dalalka bulshada bariga Afrika iyo wadamada ku midaysan waxa ka mid ah in dal kasto oo doonaya ku soo biirista daladaasi inuu ogolaanshiyo ka haysto wadan kasto markaasi xubin rasmi ah ka ah dalalka bulshada bariga Afrika sida uu wargeyska The East African ee ka soo baxa magaalada Nairobi u sheegay diplomaasi Kenyana Addis Ababa waxay doonaysay in codsigeeda kama dambaysta ah ay gudbiso bisha labaad ee sanadkan 2024 si loogu ogolaato inay ka mid noqoto dalalka bulshada bariga Afrika isla markaana ay u ansixiyaan wadamada xubnaha ka laakiin sida uu diblomaasigaasi sheegay xilligii ay Itoobiya doonaysay in ay gudbiso codsigeeda waxa uu ku soo beegmay iyadoo khilaaf xoogan uu kala dhaxeeyo dawladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan xubin rasmi ah ka ah dalalka bulshada bariga Afrika kadib markii dhawaan ay ogolaadeen dalalka kale ee ku midaysan
حكومه رئيس الوزراء ابي احمد ايانا سوين كغنيت جبتي لبدا سي ريمود ايس كغا سو بيغمي سيده او كسو خيغتي ورغيسكا دا ايست افريكان دبلوماسيغا سي كينيانكا ورباهينتا بي بي سي دا قيبتي دا ايتوبيا لا هادشا ايا اسكو ديداي اني دولتا واخ كا ويديسو وراركا شيغيا اني ايتوبيا اي دمع سنيد كوبيريستا دلد بلشد بريق افريكا اسلامر كان حد اي جوجي سي قرشها سي بل سي حكومة دواي كغاب ستي ان اي سي واد حكا جوابتو ارينتا سي ارينتا سيانا كدغان ان دولد فدرال كي سوماليا اي هوري ساك تي قرش اي مسكح اي وقت بدان كوبيحي سي توبيا كاسو ها سيدي اي كغمد نقون لحايد دلالكا كوميد اي سان دلاد بلشد باريغ افريكا او حد اي دوان سي رسمي ها كغمد نقود تي دولد دحي سوماليا مدسان دا اح او اي سو ودي قرشها سي دينا عكالان هاوين اي ودالات اي ودان كاكين يو لغو مغا عابو كوروناين مواندي ايا لو مغا عاباي ان اي نقوطو حوغاياها قود اي دالاد بلشادة باريغ افريكا EIC كدي ماركي حوغاياهي خوري اي ارولكا سي حيل كالي اي او مغا عاوداي دولادة كينيا كينيا ايانا شاعيساي ان كورولاين اي بدلي سو حوغاياهي خوري اي ارولكا بلشادة باريغ افريكا بيتر مدوكي او حيل كا سي هايي تانيا سانادكي لبادي كونكوبيا لباتانكي waxana bitter dhawaan madaxweynaha Kenya William Ruto oo magacaabay inuu noqdo safiirka cusub ee Kenya u fadhin doona dalka Ruushka magacaabista xogayaha guud ee bulshada bariga Afrika Caroline Mawande ayaa lagu ansixin doona kulan aan caadi ahayn oo madaxda dalalka ku buhoobay ururkaasi ay ku yeelan doonaan qadka fogaan araga اسنين تا دنبايا سو سعود تا سيدا ايشا عيسي ورباهين تا كينيا احديغا اروركا EIC ايا قودب كي سالح دانيا تودباد فرقدي ساكوباد وحاو ديغا ايا ان حوغاياها قود دالكي سو هاول قران حدي اوغا باحدو فغورين تا او ساندامان مدحليد كيسا او دالكا سي سو مغا عابا يو قوفكي بدليلا ها حوغاياها بوسكا بناينا ايا هاوين ايداني كينيان كاه اي نقونا يسحوغ ايها عصوب اي بلشادة باريغ افريكا ايها خوري اولاسو شاقاي سيحي اداكال دوان او قرامدا مدوباي كاترسان وحاينا نقونا يساقوفكي صدحاد اي اوداشا دالكا كينيا او قابتا حيلكاني دالادة بلشادة باريغ افريكا حوغ ايها قود مدحوينا هاچا مورياد فدرالك سوماليا حسن شيق محمود ayaa soo rogay shuruud cusub oo lagu xirayo askarta kamid noqonaysa ciidamada qalabka sida wadanka Soomaaliya kadib markii uu soo bandhigay madaxweynuhu hal arin oo sabab u ah guul darrooyinka soo gaaraya ciidamada madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada dawladda uga digay inay isticmaalaan balwadda qaybaha kala duwan ما داما اسكار عصوبو تبابرو سو حيريي شروودها لغو سو حولي اي كاميدا حايد ان او سن وح بالودا لحين اسكاريغو اسكاريغي كاميدا ها عيدا مدا عصوب اي بوحيي شرووداس اي لغو اركو بالودا ايو تلمامي ان لغا اريي يو عيدا نكا لغانا ساري دونو وحانو شاقاي ان تبابر غارا هاي قادان دونان مدد اي تبابركا قادان ايان اسكار تاسي مدحوين اي حسن شيق ايا سو جيدي اي ان قعانتا لغو سو ديگو دادكا بالود او جيا عيدا مدا اساقو كوسي في اي ان اي او اديگا ايان ارقاق حسدا اسلامركان اي جعلي هين امدان اينا ايان ان عيدا مدا جب وين غاروخو سيدو حدال كو ديگاي شروودهي لايدن كوسو حولي وحا كو كا هايد ان ادم بالود لحين ننكي لحنا واوسكت تغيا او ميشاني سي قلاد اها ايو كسو غلي بل ودوا عدور او نفتا دا ندافة دا دا ايا قويسكا غا ايه او دران تهي سيدو كلانا وحي قيبكا تهي وحيا بها
آدكا وچل عيا عيدا مدى حوغا دالكا الصوماليين اي قول دروينكا اخر سيدا مدى حوينها يا حصي ان اسكري قبل ودى استعمالا يا وصانا كوفلنين دفاع دالكا سيدو كلانا انو قادي كريم با مسوليين سيدو شاقي مدى حوينها دولادا الصوماليا يا مدوينكي ودن بيي وحاي شاكتي ان اي حوغا سارتي لدقالن قبل ودى waxaan xiriyaha ciidanka iyo difaaciyadooda si joogto ah u taga xubna qaabilsan wacyigelinta ciidanka iyo ka hortaga maanduuriyaha kooxda khawaarijta ah ee hadda ay gulufka adag kula jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowr mar kaga faa'iideysatay dhibaatada balwadu ay u geysatay ciidanka waxaan ciidanka aad ugu dhafray maanduuriyaha qaadka ay aruurnimadii hore ku gaadeen meelo badan halkaas oo jab xoogan ay ku gaarsiyeen argagixisada ayaa baratay qaabka ay balwada u isticmaalaan ciidamada xoogga dalka taas oo ah in ilaa habeenka oo dhan ay isticmaalaan qaadka marka la gaaro 9 saac ama 10 saac oo habeenimana ay seexdaan markaas oo saacad ka dib ay argagixisadu ku soo beegtay weerarkooda iyadoo aysan madaxa kor u qaadi karin qaadirada haysa awgeed ciidanka xoogga dalka dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku dadaaleysa inaan la qorin askari dambe oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka illaa inuu soo buuxiyo maahan shuruudda sheegaysa inaan wax balwada lahayn dadka u qaabilsan see dhanka tababarada ciidanka dawladda ayaa la sheegay inay u soo jeediyeen madaxweynaha in laga ilaaliyo kaliya askariga balwada qaadka oo ah tan ugu xun laakiin see balwadaha kale qaarkood ay tahay wax normal ah oo lagu qori karo askariga ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka wasiirka maaliyadda ee dawladda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Washington DC ee caasimadda waddanka Mareykanka wasiirka iyo wafdiga uu horkacayo ayaa ka qayb galay shirka xilliga guga lix biloolaha ah ee IMF iyo World Bank oo ka qabsoomaya magaalada Washington DC kaasoo socon doona ilaa muddo hal toddobaad ah ka hor furitaanka shirka loo dhan yahay wafdiga wasiirka maaliyadda waxay kulan muhiim ah la yeesheen Dr. Mahamud Mohaildin oo ah agaasimaha sare ee hay'adda lacagta adduunka ee IMF u qaabilsan dalal ay Soomaaliya ka mid tahay iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan hay'adda kulankani gaarka ah ayaa diiradda lagu saaray dib u habaynta maaliyadda dalka caawinaadda IMF iyo helidda maalgelin buuxda oo looga gudbayo xilliga deyn cafinta kadib wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa la filayaa muddada toddobaadka ee soo socota inuu Washington kulamo muhiim ah kula qaato madaxda dalal iyo hay'ado maaliyadeed si loo horumariyo maaliyadda iyo dhaqaalaha waddanka Soomaaliya 30 December ee sanadkii hore ayay ahayd markii Soomaaliya si rasmi ah looga cafiyay guud ahaan badeyntii uu caalamku ku lahaa taas oo ay badankeed ku lahaayeen Mareykanka, Faransiiska, Ruushka, IMF, World Bank iyo Paris Club madaxa hay'adda IMF ee u qaabilsan dalal badan oo ay ku jirto Soomaaliya ayaa u ballan qaaday wasiirka maaliyadda ee waddanka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige in maalgashiye waaweyn ay hay'adda lacagta adduunku ka fulinayso gudaha Soomaaliya si dawladdu ay uga soo kabato dhibaatooyinkii ka soo gaaray lacagihii deymaha iyo cunaqabataynti dhanka dhaqaalaha si kastaba Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyay horumar ka samaysay dib u habaynta dhaqaalaha kobaca dakhliga gudaha iyadoo dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ballan qaaday xoojinta la dagaalanka musuqa iyo kamera dhalinta higsiga isku filnaashiya dhaqaale oo ay gaaraan dawladda iyo dadka Soomaaliyeed waa tahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo sanadihii dambe noqotay xarunta ugu weyn ee laga soo abaabulo mucaaradada ka dhanka ah dawladda dhexe ee Soomaaliya
ayaa hadda waxaa dhaqdhaqaaq iyo xoogan ka wada siyaasiyiinta ka soo horjeeda dawladda Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah saddexdii doorasho ee ugu dambeysay 2012kii 2017kii iyo 2022 waxaa isbeddelka laga jeheynayay magaalada Nairobi halkaas oo ay badi degan yihiin siyaasiyiinta xilsugayaasha ah ee Soomaaliya Todobaadkii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirbeeleed siyaasadeed uga qayb galay magaalada Nairobi xubna mucaarid ah oo markii hore la gambanayay in ay Nairobi shaqo ka bilaabaan ayaa hadda laga soo xigtay inuu madaxweynuhu siiyay fursad ay dibadda uga soo bilaabi karaan shirar iyo abaabul ka dhanaha nidaamkiisa Sabtidii waxa magaalada Nairobi ku shiray Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Hassan Ali Qeyri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Dr. Cabdinaasir Cabdulle iyo Cabdul Qadir Cusuble kulankaas oo Sharif ku dalbaday ayaa Xamid oo xubnaha kaga warsiinayay wixii uu kala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay isku arkeen magaalada Nairobi xubnaha kulanka fadhiyay qaar ayaa laga soo xigtay inuu san madaxweyne Sheikh Sharif ka qareen in qodobada labada nin ku jiray hadalkooda ee ugu badnaa ay ahaayeen awood qaybsiga siyaasadda laakiin wixii ugu muhiimsanaa ee ay ka doodeen wuxuu ku tilmaamay xaalka siyaasadeed ee dalka si gaar ah in la iska kaashado amniga laga heshiiyay dastuurka doorashooyinka la xalliyo tabashada Puntland fakar midaysan oo lagu wajaho culayska ka imaanaya dhanka Itoobiya damaan arrimahaasi ayay isku fahmi waayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waxaana uu u taabtay qodob gooni ah Sheikh Sharif Sheikh Ahmed xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka ah ee uu la kulmay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyay in qodobada qaar uu wada hadal kale gali karo mucaaridka laakiin uu jiro hal qodob oo aan mardhaba la soo qaadi karin doodina aysan ka furnayn kaasoo ah wax ka bedelka lagu sameeyay cutubyada dastuurka maadaama ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka dawladda waliba cod aqlabiyada mucaaridka ku kulmay magaalada Nairobi waxay ka sinaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud la joojiyo oo aan la aqbali karin halka uu madaxweynuhu dalka ku sii wado oo ay qaar sheegeen inay ku dhamaan doonto in dalka iyo dadka Soomaaliyeed way kala tagaan dhinacyada Nairobi ku shiray waxay isku soo hadal qaadeen qaabka loo dhigi karo mucaaradnimada qaar ayaa soo jeediyay in guud ahaanba mucaaridku arrintani u midoobaan oo xitaa farmaajo iyo dhinacyo kale lagu soo daro balse xubnaha qaar ayaa taas ka cagajiiday waxayna soo jeediyeen in qolo walba gaarkeeda ula timaado hal abuur mucaaradnimo oo ay Xasan Sheekh Maxamuud kula dirirto iyaga oo ka gadoodsan inay farmaajo ku saf noqdaan sida aynu xogta ku helnay go'aan buuxa lama gaarin balse waxaa lagu ballamay in kulamadaasi la sii wado sidoo kale in lala hadlo wakiilada beesha caalamka oo la dareensiiyo sida aanay Soomaalidu iskugu raacsanayn halka uu Xasan Sheekh wax u wado ayay diyaarinayaan mucaaridka qaar waxaa kale oo la filayaa inuu dhowaan magaalada Nairobi yimaado hoggaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani kaasoo isna si weyn u diidan hanaanka uu wax u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan weyn oo dhinacyada mucaaridka ah ayaa la filayaa markaas inuu ka dhaco magaalada Nairobi madaxweynaha talada haye ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda duri karin in mucaaridkiisu shirar doodo iyo diidma ku soo bandhigaan dalal shisheeye kadib markii uu isagu dhawaan aqbalay kana qayb galay gogol ay beeshiisu dhigtay magaalada Nairobi si loo heshiisiiyo isaga iyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed kulamada mucaaridka ayaa imaanaya iyadoo bisha soo aadan ee May ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u buuxsami doonto 2 sanadood oo bura waxaanu caad ahaan jirtay in 2 sano ee ugu dambeysa mudaxileedka madaxweyne kasta oo fadhiya fila Soomaaliya in lagula dhago isteerinka haddii uu isku dayo inuu dalka u jiheeyo dhinac aan heshiis lagu wada ahayn wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa nabadgelyo